بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام عن داوديال هالكري وتيفيغا سومالي كابل كسو دوادا وروحي دافا عالم كينغسو غاري ومدي ورمو أنيقو عفتاح مع النورة قضبا إنكو قوها يوحا كميدا اللي بنده بارلمانك سومالية ومانتا كلام كلها حرونتا قولها شعبك يدب وعليي وزيرك وزارة دا وحبرشدا كدي مركي سيدا إشيغان أي باريطان نكو ودان qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay si socoshada dagaalka tuqraq ee u dhaxaya Soomaaliland iyo Puntland. Xildhibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ayaa si iskiisa diyaartar ugu bilaabay wadooyinka magaalada Hargeysa. Wabdi ka socda qaramada midoobay ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Daawadiyaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminkana u diyaar garoobaa wararkaasi kuwa kale oo faahfaahsan.